waxaan la ka codsanayaa inaan garab istaag muujino annaguna waxaan ka codsanaynaa madaxda noo timi inay naajiibaan oo ay noo shaqeeyaan ayga waana inaan qalbiga isku furno insha Allah ta'ala oo aan la imaano laab wanaag haduu Ilaahay raahdo daruurtii colaada ayaa dabashay Soomaalinimadii marka ambassador Tayyibna waxa waaye ninkii nadiifin lahaa haduu Ilaahay raahdo insha Allah ta'ala councilorka haduu Ilaahay raahdo safaarada loo soo magacaabay consul general looga dhigay guri malaha xafiis malaha marka maadaama aan guri lahayn xafiis aan lahayn ummadii wax loogu shaqeynayay intaynaan meesha fadhisa aan nahay horta meesheedii uu jooga horta waa inuu duubtaa ee uu mataqaana motorka salafka ku rogo waa ku faraxsanahay in dawladda Soomaaliya ay safiir iyo macallin qunsulkeeda ay noo soo magacawdo wadankan baahi weyn ayaan u qabnaa waxaan rajaynayaa in horumar ay noo noqon doonto arrinkaas waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa jaaliyada kala duwan ee ka soo qayb gashay qunsulkayna loo soo magacaabay waddanka UK ummadda Soomaaliyeed hortooda inaan amaana kugu siiyo amaanadaas oo ah inaad amaanadan waa calanka Soomaaliya aniga iyo safiirka waxaa naga go'an oo runtii naga go'an waxaan soo baxnay oo aan soo aadnay labadeenuba UK oo aan ognahay xoogga iyo awoodda ay Soomaalidu ku leedahay waxaan kaloo ognahay dib fara badan inuu ka jiro UK oo aan la socono xog wiilal Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah mataqaana shabaabkii wadanka soo bixi lahaa inay xabsiye ku jiraan waxaan ognahay haween badan oo Soomaaliyeed in ilmahoodii laga haysto annaga waxaan naga go'an annagu waxaan mathalnaa shacabka idinkaan mathalnaa waxaan naga go'an geed dheer iyo geed hoose inaan u foolno si idinku aad sharaf u yeelan lahaydeen anigu waxaan aaminsanahay inaan ummadeydii Soomaaliyeed u shaqeeyay I am so proud inaan dadkii Soomaaliyeed ku noolaa North America amba cid timid North America Soomaaliya mathalaysay anigoon u fiirin North South East West cid walba aan madax saaray Soomaalina aan aaminsanahay inay safaaraddeenu ay u furan tahay cid walba ee Soomaaliya